دولاد مصر ايا وحا هشيست و هشيسين على سياحاتي دالك قدر شركة مصر مدحات كي دالك خليجك سدا يشتاكت وزارة داريمها ديبادة حكومة دا فردقية تتاهي مقالة دا عاصمة دا ايا قاهرة وزارة دا ايا تاسي كدرتي ان ودن كي دو قدرين ايو دالك استا او دا عنماها لو صمين يسولو قارو دو هشيسين و دا حيسا و دمدا افرتا ايا عربتا و سعودي عربية مصر يسوتك امارات كا عربتا ايا بحرين يسوه قلا دالك قدر هشيس كان وحو جين دونا في علاد عربتا ايو تاهي عقبالها قبالك ايا تري مركة waxay bogaaday sidii dadaalada dib u heshiisiinta ee saddexda qaybood ee carabta iyo qadar gaar ahaan kuwa ay wado Kuwait ayuu wariyay telefishinka ay tooxa leedahay Al Jazeera dawladda Kuwait ee habeenimada isniintii waxay shaacisay in Saudiga iyo qadar ay ku heshiiyeen inay isku furaan xuduudaha badda dhulka iyo hawada go'aankaas wuxuu dhaqan galayaa isla goortii go'aankaasi soo baxay amirka dalka qadar ayaa salaasadii wuxuu ka qayb galay shir madaxweynaha dalalka khaliidka oo ka qabsomay boqortooyada Saudiga wasaaradda arrimaha dibadda Saudiga ayaa dhinkeeda sheegaysay in dhammaan dalalka khaliidka ay soo celin doonaan xiriirka kala dhaxaya dalka qadar sanadkii 2017kii ay ahayd markii dalalka khaliidka ay go'doomiyeen dalka qadar iyagoo ku eegay inay taageero jirka ka haystaan iyo sidoo kale inay u dhowdahay isla markaana ay saaxiib la tahay dalka Iran balse dalka qadar gaashaanka ku dhufteen dhammaanba ay damaha soo jeediyeen dalalkaasi Hamza Talha Star TV.